munaasabad ka qabsoontay xarunta madaxtooyada qaranka ayaa waxaa xilka kula wareegay agaasimaha cusub ee madaxtooyada qaranka cabdixakiin maxamed yuusuf kaasi oo dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimihii hore ee madaxtooyada qaranka xuseen sheekh maxamuud wasiir dowlaha madaxtooyada abshir maxamed axmed iyo howlwadano ka tirsan madaxtooyada qaranka soomaaliyeed xuseen sheekh maxamuud agaasimihii hore ee madaxtooyada qaranka oo goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya iyo dhammaan maamulka iyo howlwadanadii lasoo shaqeeyey muddadii sanadka ahayd ee uu joogay xafiiska waxaana uu tilmaamay in wax la taaban kara uu ka qabtay horumarinta maamulka madaxtooyada iyo fulinta siyaasada madaxweynaha jamhuuriyadda mahada kaad skalemahada labaadna waxaa iskale madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo dalkan ku hogaaminaya aragti siyaasadeedda hufan anigana fursad ii siiyey inaan matqa qeyb kamida dalkaan oo xafiiskiisii madaxtooyadii qaranka ah inaan matqaana ka adeego marka labaadna waxaan umahadcelinaa asxaabtii wasiirka iyo agaasim ku-xigeenka iyo lataliyaasha madaxweynaha iyo agaasimayaasha oo dhan ay ugu horeeyaan haqadii wanaagsaneyd oo aan soo wada qabanay gaar ahaanna roolkeyga gaarka ah kaalintii ay igasiiyeen inaan matqaan waajibkeyga guto sanad io bilooyin ayaan ma aragtay xafiiska joognay laba shaqo ayuu xafiiska madaxweynaha uu inta badan qabtaa mid maamul oo xafiiskan administrationkiisa ah iyo mid aragtida siyaasadda madaxweynaha iyo ma aragtay ku garabgalkiisa ah haddaan marka waxyar ka xuso madaxtooyada soomaaliya maanta waxay leedahay qorsho straatigy ilaa labo kun labaatan iyo lida ah ay leedahay oo sanad kastana laga sameeyo qorsho fulineed laga sameeyo oo agaasimaha cusubu aan rajeynaya insha allaahu inuu ma aragtay uu ku shaqeeyo sidii lagu maladhelin lahaa n waxyaabaha kale ee ma aragtay lagu guuleystay intaan xafiiska joognay waxaa ka mid ah n in la diyaariyey warbixinta waxqabadka dowladda dowladda soomaaliya iyo aragtidii madaxweynaha sanadkii koowaad maxaa ka fulay bg ayaan ka diyaarinay wa arki doontaan ilwareejinta ayadana dabcan meel le oo ay ku qorantahay maxaa laabwaaiijooa sido ale dihab lagu samee dhanka maamulka a qaabimeedka afiiska si aragtida dowlada iyo shaqada rorts cusub ma loola absado waaa dibn lagu same wya sidoo kale waaa lasameae

sidoo kale inti aan joognayanada iy bil afiiska waxaa qalabeyn iyo dayactir iyo qurin lagu same aiisada maqaan maa ahad ol madaxtooyada oo dabcan sidii hore ahye lagasi quwaxaa kale oo madatooya intajoogna aad loga haeey danka maamulka adeegyada madaxtooyada ay biiso saork a oo ay ugu horeeyaan korantada ay ku xigaan adeega cuntada iyo internetka iyo marata adeegyo kale oo badan agaasimaha cusub ee madaxtooyada qaranka cabdixakiin maxamed yuusuf oo munaasabadda ka hadlay ayaa xusay in muhiimad gaar ah uu siin doono dowr ka shaqeye madaxtooyada uga aadan horumarinta dalka dincafinta iyo dhamaystirka dastuurka waxaana uu ka codsaday dhamaan howlwadanada madaxtooyada iyo hay-adaha kale ee dowladda inay ku garab istaagaan gudashada mas-uuliyada qaran ee loo igmaday مرصد حدى مرأة فراد ما حد ناقنير هذا وشيء وشيء دنيا. أجا سمه، نجا سمه حسين، دكتور حسين، وحن كم ملايا ثلاثة سا يتساليه سا. هبيني معلن تلفون كيسة وحن عيشة جينو يفرجهاي. ونوعية ماشي الذي كتشرتو ونوديني. نينك حجي نجابس كتشرة يا جبرد حجي نو جابس كتشرة كلاش شنهاي. qofka dhiiran ee dadaalaya waan weydiina waalea maanu ad yaa la omoodgaaubaaa in lagacan abto sidoo kale maamed amin oo aan isna cashir badan iyo talo badan ka dhegeysa doon ayaaajooga waxaan idin balan qaadaya inaan idinkula shaeeyo si aiibtinim oo alaaltinimoa wasiir dulaha madaxtooyada qaranka abshir maamed amed abshir bukaari oo soo xiray munaasabada ayaa u mahad celiyey agaasimihii horee madaxtooyada xuseen sheekh maxamuud waxaana agaasimaha cusub uu u rajeeyey in alle uu u fududeeyo gudashada mas-uuliyadda qaran ee loo egmaday labada saaxiibadae maaragtay runtii waxaan u wada rajaynayaa guul inay ku guuleystaan guushaasna mar kasta waxaa ogaataan waa liader oo dhan heerkuu raba ha joogo dadka howlwadeennada la shaqeeya ayaa guushiisa sabab u ah waawaaanaku jirin qofka guus mark lata guulurig marjogdgknmark wl abtoguulesto manaheedu waay tahay hawlwadeenada la shaqeeyay dadki garbiiisa ahaa ayaa guusha sabab ugu ahaa marka sidii shalay aan garabkiisa xuseen u wada ahayn an intaan magacooda ku hadlaya maantana garabkaagaa nahay waa kula shaqeyn doonaa insha alla waxaan rajeyneynaa iblooyinkaas waa weyn la higsanaayo iyo dalkeennu maanta meesha uu taagan yahay in qof kasta ahayba waa building blos ninkasta ahayba inuu waxyar ku daro aa la rajeynaya marka intaan ku dari doonno inay muuqan doonto waxtari doontaan rajo ka qabaa aad iyo aada umahadsantihin madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa sideedii tobankii bishan u magacaabay cabdixakiin maxamed yuusuf inuu noqdo agaasimaha cusub ee madaxtooyada qaranka kadib markii uu is casilay agaasimihii hore xuseen sheekh maxamuud aadan cali axmed تي في مقدشو